الله عليكم أمد الصوماليين ميل كسادة فا الدنيا دكو تشوبتان وباح دي غاس فيلميس إيو دي غاس صور نقطي Welcome to another video سودة وادا إدلانة دمانتين قلب وناكسين قلب تايني وعنا عطاكي قلب تاي كي وتاي مخرب دمانتين سودة وادا أمد الصوماليين با إدلانة أي وحان سيح وشمان لكاغو عسانينا إنا جنال كيغا سبسكرايب سارتيد فيديو قونا لايك ريسيد سودة وادا إدلانة ورتو محان إني ودنا مانتا وحان إني ودنا هيس إنما نعادة هنو كلاك عسان kalama san official music ya qaadaya ya sa umalaynaysa in qaadaya wa hees uu ku fara yareystay ama faraha u saadhay waqal studio inaba caadi maaha waqal studio oo milyankiisi cagaagayn raba subscribe inaba caadi maaha wallahi aadi aad baan u soo dhaweynaynaa waqal studio inaba caadi maaha heestaas aragnay inaan reaction ka bixino waxa qaadaya fanaankii faraha iyo codka iyo designka iyo stylka wax kasta isku darsanay waayo waa muqtar jigjigaawi nacala shaydaan ku yaal inaba caadi maaha waxaan rabnaa heesta inaan reaction ka bixino balnala yaga nacala shaydaan ku yaal bal heestan say tahay iyo bal quruxdeeda iyo sida loo duubay bal videogu hayno bilowdo ereyada waxaa iska le sadan muqtar jigjigaawi kalamaansan baa heesa la dhaa muqtaar jigjigaawi waa ku luqeynaya saadaam caqlimaal erayada abwaan saadaam caqlimaal aad iyo aad baan u salaameynaa laxanka iyo codkaba inaba caadi maaha heesta xeeb baa lagu qaadayaa noowad nuruddiin dugsiya kameramaanka inaba caadi maaha inaba caadi maaha kalaamsan qalbi kafeeya kala fogeeya inaba caadi maaha noo sii wad inaba caadi maaha nood waa kugu haysaa wallaahi dabcan heestan waa lagu fara yareystay waxaad moodeysaa heesta dhisaynka iyo qaabka loo duubay waa soo biuty waxba lagama sheegi karo imaamadii sacidi ma haysan karto dabcan tan kale heestan qaabka loo duubay waa qaababka filmada loo duubo ama dad waxaa duubay professionala waana waqal studio inaba caadi maaha dugsiyanin la dhaha ka kaamirmaan drone ha sheegin angaladii ugu fiicnaa ha sheegin dhan kasta gabadha stylekay wadato dreskay wadato dhalalaalkii gabadha muqtar jigjigaawi isla ka daray inaba caadi maaha noowad walaalay tan kale ummadda soomaaliyeed ni sheegaya gabadhu waa maasha allahi ba ah warwar baa inii sheegaya wallaahi billaahi tallaahi gabadhu way kala kacsan tahay dabcan gabadha imaamadeeda cidima haysan karto maasha allah baan leenahay gabadha waxaan u malaynayaa xeebtii berbere in lagu duubay dabcan saasa ila tahay ama batalaalaa lagu duubay nood waa kugu haysanaay nood waa kugu haysanaa wallaa heestan inaba caadi maaha boqolkiiba boqol heestan I think waa hees loo cimaamaday imaamadeeda cidima haysan karto waqal studio baa duubay 3 saacadood keliya waxay ku jirtay hawada
waxaana daawaday 13,000 13K baa daawaday. Like-ta 1.6K bay heshay, 69 waxay dhaheen waa waxaan 100 gaarin dislike. Innaba caadi maaha, 100 studio waa ka dambeyna. Innaba caadi maaha, nabad. Bronco lagu duubay inaba caadi ahayn wallahi waa ku haysta dabcan heestan 100% dhankasta way ka dhameystirantahay adiga dhankasta way ka dhameystirantahay maasha allah baan leenahay heestan dabcan horta inta kasta hees iska tahay macsi iska tahay dabcan laakiin sida loo duubay editingka meesha lagu duubay muqtar jigjiraw iyo gabadha ee jilaysa oo u jilaysa kalamsan la dhaho in laba caadi erigaasaaba iga gadmeyaani dabcan heestan 100% tik weeye anigu waa sax anigoo odaygaasa waa sax inaa calaa shay daamku yaala dabcan wixii kalena waa arki doonaa noo sii wad muqtar jigjiraw iyo لحنكي مختار تشجع لحنكي عتكم مختار بايس كلا إن بعادنا موسيقنا مفتاح عد عاد إن بعادنا from هرجيسة كاميرمان كوا نور الدين دكسي إن بعادنا كعنت هذا ولا الوافر ده إدي تكون نور إسلام نور الدين ويا شلي دنا وصابرين لا إله طبعا لحنك هي موسيقى با لحنك هي موسيقى عتكم وفنانك danka Nuruddin Dugsiye oo cameraman ka yahay oo drones wax dhanba hoggaaminayo gabadha jilaysan aan magacday inii sheegay jiyaaba waxa la dhahaa Sabrin baa la dhahay inaba caadi ma Sabrin ay soco keep going sister production ku waqal studio and frulle innaba caadi maaha heestan 100% waa hees aad waa lagu farayareystay dabcan waxaan oran karnaa waa dee hees innaba aan caadi ahayn dabcan waxaan leenahay keep going waqal studio milyanka waxba uga maharin soomaalida ummadda waana hormuudka studioyaasha soomaalidu ay ku faanto qoomiyadda soomaalidu ay ku faanto 100% kaagan i daawanayo adu yaad isleedahay studio waqal la tartamaya waa ketalo mahaatuf ba ma Corneil Cabdi ba ma DJ Muhammad ba bal yaa la tartami kara waqal studio aan furin leh inaba caadi ma gacan baan u taagay dabcan gunti iyo gunaanadki baan ku sii saqaynaa galabta inii wacnaato waa aniga oday gaasa iyo bahdi gaas filmis oo barnaamijkan la socodsiinaysay dabcan sidoo kale waxaan shiix xushmadle kaaga codsanaynaa channelkayga subscribe saar sidoo kale videogan like kasoo bixi galabta ku wacnaataan ku leenahay anada video insha Allah wayno iyo mar kale.